بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفائد كوكنا وإذن الله ولا ليال سود وهذا مركز الدنيا دك تشوكتين. بسم الله صحابي ما انت وحان سمي سنة قراع ديني اي واحد بشي الدين وحان سمي وقراع يعني قراع دانو ما عرفت اي وكون اي ما عرفت قدار اه ناد سيدي عن ساك قراع بقضي ارسنينا هادي داوشو عن انت كوه الرئيس ولا ليك شرفت بدن وحان كوعد سنايا انا نو سبسكريسان لايك جريسان شير جريسان ولاله نوع سمنا على سود وهذا ولاله نرتشوكن هو ما تسنتين سيد قرحة البطن عند ولد شوكتين أكو هستا سبينات أيان هستا أصوات شرشري أيان هركا نحن كو هستا بروكلي أساق نسيدو قال عن صوات شرشري هركا هاد إنت أنا ربح أنا نسكو السمايو هركا نحن كو شبتي سيديد أولي ليفيا فصلا فترايا
maanta wax yar aan dhoolayaa si oo maanta iyadana isku dhacdo. Tan waxaan ku sawirtay lix ukun oo yar yar ah, cusbo yar aan ku dari rabaa si aan ugaano inuu isku dhaco. Waa in iska yareeyo waaye saas maaha. Waxaan suufinayaa kii kale aan korka uga shubana. Wax yare hoos ka bislaatay marka inaan hadda gediyo qaybta dhinaca kalean u gedinayaa weel kaleeto kula gedisiin waaye. Caawi maasha allah waa tana midii oo maaragtay aan maxayd ukunta ku daray spinaatkii iyo ukuntii, halkaana midii kaleeto oo brokiligii iyo spinaatkii. Waxaan kaloon oon meesha dhiga ukun waaye oon caadi u kariyey. Waxaa waaye dadka qaarna ukuntaanay rabaan, qaarna ukuntaasay rabaan. Marka qof walbaaba habba wuxuu jecel yahay uu sameystaa. Marka adiga labada nuucba waa u samaysan kartaa, haddaa saarta waa isku dhex dari kartaa, haddaa rabtana waxaad suubin kartaa midba goonidiisa. Ukunta iyo qudaarta iyo is-ag yaalla oo biyo ukunta iyo biyo lagu soo kariya ah ayaad samayn kartaa, habba nuucaa isticmaali kartaa. Marka asxaabay sidaas ay u jeedeen ayaanan u soo dhameeyey. Waxaan kaloo haystaa canjeelo, naad canjeelaan dubanay, marka insha allah canjeeladaan aan ku cunayno haduu alla idmo. Marka sidaasaan kaga tagaya qayr badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad sabsab garaysaan, leeg garaysaan, sheer garaysaan, wixii komana aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.